nina carbone ee aflagaadadiisa iyo xagashadiisu waxaan isleeyahay waxa liya wax macna sameynaysa ma jirto ee sididaada mooyaane dhuldhacaaga horta hubsaban oran wax kala qaybin la yiraahdo oo jirta haba yaraatee ma jirto ninka kala qaybinta sheegayaana balbanaanka ha soo dhiga haad burhaanka baan leen booni inanka horta saaxiib baan unahay waxaan ku oran lahaa inanka ee sididaada mooyaane dhuldhacaaga horta hubsaban oran lahaa saaxiib anigoo de kugu talax tagahay birmageyda jirta cabdirasaaq khaliif institution-ka dowladda ugu waaweyn ayuu mid ka mida hogaamiye ka yihi inaad adigoo taagoo magaraansa xisbi magaraansa kulmiye la yidhaahdo afhayeenu ah aad intaad meel soo istaagto maalin walba afka ku soo taagto madaxda waa laga qurux badan yihi mana mudna haddaad doonayso inaad wax sheegto qaab wanaagsan oo sharaf leh oo aanay ceebi ku jirin oo aanay xagxagasha ku jirin inaad wax u sheegtaa ayay ku mudantay cabdirasaaq khaliif waxa uu eed u soo jeediyeyna waxaan qabaa cabdirasaaq khaliif ma geyo mana qabo cabdirasaaq khaliif waa qofka keliya een aaminsanaya xitaa inuu waddankan mudan yahay inuu madaxweyne ka noqdo taasaan anigu aaminsanaya iska daa guddoomiye baarlamaan iyo arrimaha noocaasiya wuxuu mudan yahay cabdirasaaq khaliif inuu ka noqdo madaxweyne waddanka marka qofkan anigu halkaa la joogo nina carbone ee aflagaadadiisa iyo xagxagashadiisu waxaan isleeyahay wax liya wax macna sameynaysa ma jirto dee shacabkuna markhaatibaabuu ka yaho waxa weyaan dee markuu ka hadlo dee sida loo soo dad way jiraan laakiin dhaliilsan iyagu danahooday ka arkayaan anu waxaan aaminsanahay cabdirasaaq khaliif wuxuu hayaa tubtii toosnayd waa nin shaqeeya waa nin golaha u dhexa waa nin waxa weeyaan aragtidiisa u xora waa ninaan dabada laga wadin waa ninaan isagu qof kale sheegay wax uga tar aan dantiisu ahayn waa nin tacabkiisa ku bixiya waa nin magaraansa garanaya raggu wuxuu gudiyo wuxuu galo marka qof noocaasoo kalena in maalin walba dee la xagxagto anu waxaan aaminsanahay waa ceeb bay nagu tahay dee mucaaradka xagxagashada lagu yaqaanaya oo iyagaa dee dhaliisha annagay noo mudnayd inaan maalinba dhalino madaxweynaha usoo istaagno halkanoon maalin madaxweynaha weli alaana imikaanu mucaarad baana welina madaxweynaha anigoo ka hadlaya xitaa maydin imaqal imika saxaafaddu mana mudna inaan ka hadlo madaxweynuhu hadduu qalad yeeshana maaha inaan miidiyaha soo istaaga waa inaan si hoose ugu tagaa ayaan usoo sheega hadduu waxba iga maqli waayo haa laakiin maalin walba asalaamu calaykum mar kale marka inaan carbone gebigiisuba wuxuu horta miqyaas ka dhigtay ama uu measurement ka dhigtay waxa weeyaan waxyaabahan uu facebooka maad aragtay commentiska dadku bixiyaan ayuu horta aniga kule calaamadihii soomaaliya waxaan kuu sheegayaa golahan baarlamaanka golahan wakiilada ee hadda la joogo dib u habeen aad iyo aada u ballaaran baa lagu sameeyey wax kalaba may mudnayn keliya waxaa mudnayd in laogu mahad celiyo la yidhahdo aad baad ugu mahadsantay waxaa la leeyahay xisbigii calankiisu dee uma eeka xisbiga calankiisana waa la yaqaanaa looxa halkaa ku dhisanna waa la yaqaanaa shaqaba iskuma leh ninka laakiin isla doonayow aday kuu taallaa taasi waa qodob waxaa haddana timi calankii somalilan baa ka maqan dee idinkaa u fahmaye calanka somalilan wuu yaallaa loogooyinkii jamhuuriyadda somalilan way taallaa loogadii golaha wakiiladuna wuu yaallaa markaa eeg dadka qaar baa waxay soo jeedinayaan oo aan anigu de commentiska ka arkay dadka masalan golaha wakiilada somalilan ayaa halkaa ku qoran waxaa mararka qaarkood la odhanaya jamhuuriyadda somalilan jamhuuriyadda maxaa loogu dari waayay waa fikir saxa laakiin loogo ay golahan golaha wakiilada ee hadda joogaan anugu ka midka ahay ay samaysay maaha waa gole intaasoo sano soo dhisnaa ilaa iyo waddanka maalinkii aynu soo galnay ee aynu dowladnimada qaadanay dhisnaa ilaa maalintaa loogadaasu lahaa horta indhaha caafimaadka qaba ee caadiga u taliyaa ma inay yidhaahdaan bay ahayd loogadani doodoodu saasay ahayd inay yidhahaan loogadani malaha intaasaa ka dhimanay intaa inoogu dara maanta wixii ka dambeeya laakiin may ahayn taasuu ka tegey taa dee loogadu waa tii hore maxay ku kala duwan yihin meesha golo baarlamaan golo wakiilo hore joogay marka labadii hadday isaga kaa dhex qaldamaan haddii wixii adiga gudahaaga ku jiray iyo nacaybkii aada u qabtay dadka golaha fadhiya iyo mushkiladaasi hadday adiga ku hayso xanuunka noocaasi hanala soo aadin baanu ku leenahay
xanuunka noocaas la doono meelaha kale ka bogsiinaysa. Golaha loogadiisu waa looga saxa, midabkiisu waa midab saxa, adduunyada oo dhan baana midabka, midabka dee waa laisaga ekaan karaya. Waxaa ka warqabtaan madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi uu hogaaminayay inay India ku maqan yihiin sooma. Waxay huwadeen oo loo huwiyey oo ay dadka Indiyaanka ah ee meesha ay la kulmeen u huwiyeen oo aad miidiyaha ka daawateen waxa weeyaan shaashayado ii sheegay maxaa la yidhahdaa wax shaala oo kala ah adigu huba loo huwiyey midabkii wadani leh miin odhanayna marka haddana madaxweyne ku-xigeenkii wadani buu noqday miin afkiisa ka hayna marka mar hadday sidaa tahay qofku waxaanu geyin iyo waxaanu gudin midna hala doonan wuxuu se afkiisa kaaga yidhaahdo iyo wuxuu tacaamulkiisu uu qabto iyo wuxuu ficilkiisu noqdo taasun baa laga hadlaa dee horta wax muran dhaliyeyba ma jiro waxaan kuuri ma dadka xumaanta ka shaqaynaya dee dadka noocaasi oo kale ee miidiyaha la soo istaagay ay ka mid yihiin mise golahaanaanu fadhinno dee le golaan fadhinaaye golahaanaanu fadhinaa dee kuma aragti kala duwana waa golahu waa ku nidaams dee markaad adigu gasho eeg sawirka markaad qaado ee sawirku banaanka u baxo iyo markaad gudihiisa gashay laydikuba waad gasheen oo waad soo aragteen hor macalan wadaniba meesha ku yaalla dee oo dee runta xaqiiqdaa laga wada hadlaaye haddii calan wadani meesha ku yaalla dabcan waa odhan kartaa bale waxaaba laga fogaanayay mar kasta saddexda xisbiba calamaantooda iyo astaamahooda iyo wax waxaa soo shabaha maadaama golahu yahay golo qaran oo dadka oo dhan isugu imanayaan in waxaasoo dhan laga fogaadaaba mar walba lagu ii sheegay dadaalku intaasu ahaa ma jirtaan leey laakiin bal isagu ha noo cadeeye ciddu dee kala qaybinta ku sameeyey bal ha yidhahdo hebel buu sidaa ku sameeyo hebelka kale u ka doortay taa horta waa inuu noo cadeeya qodob weeyaan waa qodobka labaade kala qaybinta golahay ka dhex muuqanay goluhu aragtiyaha uu ku kala duwan yahay maanta u dambeysay ajendihii waa lagu kala aragti doonaa anugu waxaan ka mid ahaa dadkii imika ajendaha diiday soo maahayn waxaa jiray dad kale oo fara badan oo yeelay oo weliba badankoodu way wada yeeleen aragtiyaha aanu ku kala duwanay miyaa la odhan karaya guddoomiyihii baa labadan kala qaybiyey dee malaa wuxuu u yaqaanaa ama dadkuba ay u yaqaanaan inta ka hadlaysaba arrintaasi haddii aragtiba lagu kala duwanaado in kala qaybinna ay timi meeshii war wax kala qaybin la yidhaahdo meeshan dhex yaallaa ma jiran ragga saaxiibada ah ee bannaanka isula soo baxee wada shaaheeya ee wada socda golaha markay ku jiraanna waa heshiis markay bannaanka ka joogaanna waa heshiis markayse arrin siyaasiya timaado waa lagu kala aragti duwanaada ceebna maaha haddeerta madaxweynuhu waxaa laga yaabaa intuu arrin keeno u yidhahdo arrintaasaan u baahana inaad wax ka qabataan inaan anugu kasoo horjeesto yidhahdo aragtidaasi ma aaminsani waxaa laga yaabaa mid kalena inuu qaato yidhahdo anugu waan qaatay waxaa laga yaabaa cagsigeeda inaan anugu qaato oo mid isaga kulmiye ka soo baxay uu diido yidhahdo anugu aragtidaa ma aaminsan marka waxaan ugu aragtiyune wax kala qaybin la yidhaahdo oo jirta haba yaraatee ma jirto ninka kala qaybinta sheegayaana bal bannaanka ha soo dhiga haad burhaanag baan leen hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.